haatan waa ororiyo. Labadii dhalood ee yaryaraa ee galaadhka, mid ayaa dhibatay, midna way badbaaday, balse waxay si aad ugu baahan tahay cunto. Abuyeen iyo Kuwatele labaduba way ugaadhis tageen iyagoo ku dadaalaya inay naf ku soo gaaraan muddo yar. Ugu dambayntii waxay hoos ka arkeen bakayle ka badbaaday dabkii. Marka ay laba ku ugaarsanayaan kuna wada weeraraan, fursadooda ay qabashadu waa mid aad u sareysa, isla mar ahaantaasina sida looga badbaadaa way adag tahay. Muddo saddex shaa oo ay gaajoonayeen kadib, maanta waxay ku soo guulaysteen labadii waalidka Habakayle. Dhammaantood waa uu ku wada filan yahay. Dhibaatada ugu badan waxaa keenay xayawaanadii la ugaarsanayay oo ku kacay dab, isla mar ahaantaasina xayawaanadii dhulka daaqi jiray ay ka haajireen ee ugaarsan jiray galaadhku, balse khatarta kale waxay tahay labadoodaba waxay ka tageen buulkii. Dooxadan yar ee nagaaran ee ku taala saxraha Kalahari, cadceeddu waxay gaadhaa ilaa 4 iyo 50 digri, tanina waxay dili kartaa xayawaanada ka mid yihiin dhalaha yaryar ee aan lahayn maqaar adag. Goobta dhaluhu yaallaan waxay uga fogaadeen aad. Ugu dambayn waxay soo gaadheen buuraleyda deganaaye. Waxaanay soo guriyeen noqdeen iyagoo soo guulaystay maanta oo sida Bakayle. Balse nasiib xumo waxay la kulmeen dhashii labaad oo dhimatay. Waa Kuwatele mid ka lab oo ku soo horreeyay buulka. Dhaliyo xagaaga dhashay labadiiba way dhinteen, waana ku guuldaraysteen inay koriyaan. Kuwatele waa uu naxay isagoo gaajoonaya oon saddex xisho waxba cunin, ayuu ka haajiray Bakayle. Waxaa timi middii dhadig ahayd oo iyadu ka quusan la dhalaheedii. Way ka quusan laadahay, waxaana ka muuqata murugo aad u badan. Xataa iyadu gaajadeedii way lo. Abuyeenay waxay xasuusatay Juvenile iyo gaajadiisii darayd. Abuyeeni waxay ula duushay Bakaylihii darayga ahaa inay u geyso midkii yaraa ee kale ee sanadka jiray, laguna magacaabo Juvenile. Waxaa ugu dambaysay maalin ka hor, waxaan u jiray hal sano oo kaliya mana yaqaano si uu kaliga isku difaaco, isla mar ahaantaasina ma yaqaano si isu quudiyo, lamana oga haatan xaaladda uu ku sugan yahay. Waxay ku hagaagtay hooyadii halkii ugu war dambaysay Juvenile markii ugu dambaysay, balse cidii iyo jabaqdii iyo salaantii lagu yaqaanay ma baxaysa. Balse waxay la kulantay nasiib aad u xun. Waxaana la kulantay midkii yaraa oo xalay uu guduudanay casho ka dhigtay. Saddex dhalood ayay dilaaciyeen, saddexdiibana way dhintay. Ma jirto maanta mas-uuliyad saarani. Waxaana inta xagaaga dambe ka hadhay quudinaya nafahooda oo kaliya, waxaana ka dhintay saddexdii yar yara dhamma. Ma jirto maanta mas-uuliyad saarani. Waxaana inta xagaaga dambe ka hadhay quudinaya nafahooda oo kaliya, waxaana ka dhintay saddexdii yar yara dhamma. Waxay diyaarinayaan buulasha xagaaga dambe ay ku dhali lahaayeen. Sannad kadib iyo xagaagii dambe, shaqaalihii filin ka sameeyey waxay kula kulmeen. Biyo dhacyadu waxay sameynayaan dhiro iyo ubax. Iyo dabcan galaadhka madow. Waa Abuyeeni oo halkan ku sugan wali. Waa Kuwatele oo isaguna qayb ka qaadanaya dhisidda buulka.
sidoo kale waa guduudanihii oo isaguna halkani weli ku sugan isla mar ahaantaasina gabanayo dhulka hoose ku sugan. Maxay la kulmeen shaqaaluhu markay daba galeen kuwaate? Kuwaatele waxa uu leeyahay habaya hawada sareysa oo ku sii jeeda buulka. Kuwaatele iyo Abiyeeni waxay dhaleen dhala cusub